بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. وحان هل كان كقلينا عشر كيلني لباد كتابك سفينة النجا عشر كي هوري آن صوبر الني وحانكو صوبر الني غيبتي اغوه الرئيسي كتابك انا كو ساب سنيد أصول الدين كا عقيدة دا إسلام كا كهد ليسي ايان عشر كي نيكو باد كو سوق آذاني عشر كي نالباد وغيبتي لباد كتابك بلوغي دي او كو ساب سن فقهيغا إسلام كا fiqhiga islaamka marka la baranayo waa axkaamta islaamka. Axkaamta islaamkuna waxay ku tacaluqdaa qofka mukallafka ah. Marka qofkii mukallafka ahay ayaan faresti ama marka ugu horeysa bara doonaa, marka ka bacdi ayaan gudagali doonaa axkaamta islaamka sida ay u kala horeeyaan. Hadba cashirkeenna koowaad ama fasalka koowaad ee qaybta fiqhiga kitaabka waxay ku saabsan tahay qofka qaangaarka la yiraahdo, calaamadka lagu aqoonsanayo. Qofka qaangaarka calaamadka lagu aqoonsanayo ayuu ku saabsan yahay calaamatul buluugi qaangaarka. Calaamooyinkiisu thalaathun saddex weeye, tamaamu khamsa casharata sanatan fi dhakari wal untha. Calaamada koowaadi waxa weeye labkii iyo dhadigiiba in shan iyo toban sano ay u buuxsanto. والاحتلام في الذكر والأنثى لتسع سنين. على مدى اللبادين وحاوية لب يددق متكو ربها هذا قفك ياسق وسقال سنجرة إن احتلامه أما أمنيشه. على مدى صدحادي والحيض في الأنثى لتسع سنين وقبدي إن كدعه ديقي عاددها أيضو سقال سنجرتا يوحي كبدا. مركا صدح ذا على مدود mid ka mid ah qofkii laga helaahi wuxuu noqonayaa qof qaangaar ah. Qaangaarna macnaheedu sida lafdiga ka dhadhamaysa waxa weeye wuxuu gaaray qofkaasi xilligii qaan loo sheega lahay oo uu dunuubta uu galo Ilaahay ka abaalmarinahay oo ciqaab uu mutaysanayo. Haddii uu aji wanaag sameeyana laga abaalmarin lahay oo ajar Rabbi uu sii lahay. Marka wuxuu gaaray qofkii calaamadka mid ka mid a laga helaahay xilligii Rabbi uu qaan u sheega lahay oo lala xisaabtami lahay oo waxa ficilaadka afcaasha uu sameeyo wixii ka dhasha uu noqo lahay qof lagala xisaabtamo. Calaamaduhu waa saddex. Midda koowaad waxa weeye shan iyo toban sano inay qofkii taam u noqoto oo loola jeedo sanadka qamariga ah. Shan iyo toban sano oo ah sanadka qamariga ah ama sanadka islaamka markay u dhammaystiranto oo laga soo bilaabayo qofka badankiisa ama jirkiisa oo dhan markuu hooyadiis caloosheeda ka soo dhammaado laga bilaabo. Shan iyo toban sano markay xirmato qofkaas ama hadduu gabar yaa xayl ha ku dhaco ama mani ha yeesho waa qaangaar, loo fiiri maayo ama yuuna yeelanay qofka ama mani ha yeesho ama yaanu yeelan. Gabar hadduu yaha xayisho oo dhiiggii caadadaha ku dhaco ama yaanu ku dhicin, mar haddii la helo shardiga ah shan iyo toban sano inay buuxsantay, qofkaasi waa qaangaar. Calaamada labaad ee lagu aqoonsanayo qofku inuu qaangaar yahay ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado waa in la ogaadaa qofkii inuu yeeshay biyo inuu yeeshay ama mani inuu yeeshay. Shahwada manida Ilaahay uu ka abuuro ilmaha lab iyo dhadig midku rabahaade haddii uu yeesho qofkaasi waa qaangaar, asagana sagaal sano cimri ahna uu leeyahay uu gaaray. Haddii sagaal sano uu dhaafo haddee sagaal sano hadduu mar gaaray waa suuragal inuu qofkii mani yeesho uu qaangaara. Marka calaamada haddii laga helo sagaal sanana uu dhaafay la sugi maayo shan iyo tobankii sano waa yar yahay, dambe waa dhammaatay, camalkiisa waa lagala xisaabtamayaa. Haddii gabadhii ayadoo sagaal sano jirta uu ayadiina dhiiggii caadada ku dhaco ayadana way qaangaartay, ma la sugayo shan iyo toban sano dambe inay mani yeelatana ma la sugayo, sidaas bay qaangaar ku tahay. Haddaba fasalkeenna koowaad ee kitaabka saddexda calaamadood ayaan ku baranaynaa, waxaanan u gudbaynaa oon gudagelaynaa
qaybihii kale ee fiqhiga islaamka maadaama aan baranay qofka inuu qaangaar yahay qofkii calaamadaha aan laga helinin wuxuu noqonayaa qof sami ah oo saqiir ah ee aan weli qaangaarin wuxuu kaloo noqon karaa qof qaangaaray oo calaamaadkan kulligood laga helay ama qaarkood laga helay laakiin marfuucul qalam ah sida qofkii waalnaay oo kale ama qofkii caqligiisu uu dhimanay oo kayru mumayiska ahaa ee majnuunka ahay marka qofka axkaami ku tacalluqayso qofka sabigaana ma ahan qofka oo majnuunka ahana ma ahan qofka saahiga ee hilmaansanna ma ahan xukumku waxa uu ku tacalluqayaa axkaamta noo imaan doonto dhan ay kood ku tacalluqayaan waa qofkii qaangaar ahay ee caqligiisu uu dhammaystirnay weeye inkastoo axkaamta qaarkeed caruurta ruuxeeda lagu durorinayo sida damaanka oo kale haddii ay wax dilaan damaankii waa lagu leeyahay xoolihiisa ayaa laga gudayaa diyadii waa laga qaadayaa iyo wixii la mid ah laakiin waxaa laga kor yeelay waxa weeye qalamul ciqaabkii ayaa laga kor yeelay qalamu thawaabkii waa sidiisii ugu socdaa oo haddii uu wanaag sameeyo cunugii ajrigii waa loo qorayaa haddii uu sameeyo wax dilana waa lagala xisaabtamayaayo damaankii waa laga qaadayaa laakiin qalamul ciqaabkii ayaa laga kor yeelay oo mana la qisaasayo mana loo qabsanayo loo cadaabi maayo saqiirka qofkii qaangaarka ahaa markii aan barano waxaanu gudbaynaa marka axkaamtii kale oo ku tacalluqaysa qofka qaangaarka ah sida aan qaybtii caqiidada hore ugu soo baranay mar haddii towxiid la sheegay oo aan soo baranay waxaa ku xigay arkaanta islaamka rugnigii ugu horreeyey ee ahay salaada in la tukado bacda towxiid marka maadaama salaad la tukanayo waa inaan barannaa axkaamtii salaada ciddii salaadii ku waajib aheedna waan soo aqoonsanayo waa ciddii qaangaar aheed salaada marka la tukanayo ruuxeeda waxay u baahan tahay waxyaabo ka horreeya oo la-aantood aanay ansaxaynin waxyaabahaas waxaa ugu muhiimsan oo ugu horreeya maadaama islaamnimo la helay waxa kale ugu horreeya waxa weeye dahaaro kaamila in la helo qofki inuu dahaaro buuxda qabo si uu salaadii u tukado dahaarada ruuxeeda inkastoo aanay waajib ahayn inay sidaan u kala tartiibsanaato haddana caqliyan waxaa ugu horreeya qofki inuu astajoodo markaa kadib wayse qaato haddii aan qubays waajiba lagu lahaana uu iska gudo marka waxaan ka bilaabaynaa cashirkeenna koowaad oo cashirka fasalkeenna labaad ee qaybta labaad ee kitaabka ku saabsan aan ku baranaynaa qaabka loo astanjoodo istinjaa ruuxiisa waa lasii kala qaadaa marna biyaa lagu astajoodaa marna waxaa lagu astajoodaa dhagxaan baa lagu astajoodaa labadubana waxay ka sugnaadeen nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay ka sugnaadeen marka waxaan filayaa inteenna badan inaan garanayno sida biyaha loogu astajoodo oo macnaheedu waxa weeye qofka markii wax ka soo baxaan labadiisa makaan mid ka mida wax ka soo baxaan inuu biyo isku mayro ilaa uu nadiifiyo booskii uu nadiifiyo waxaasi ay ka soo baxeen sidaa weeye sida biyaha loogu astajoodaho oo way dhib yar tahay qof walibana si sahlan ayuu ku bartaa waxaa xoogaa laga yaabaa inay adag tahay qaabka loogu astajoodo dhagxaanta loogu astajoodo dhagax marka la leeyahay dhagaxa sharciga ah waxa weeye shay kasta oo adag oo qallalan oo wax tiraya xurmana aan lahayn afartaa shay qofkii shaygii laga helo ayaa dhagax lagu yidhaahdaa halkan marka laga hadlayo waxaa soo hoosgalaya qorigiibaa soo hoosgalaya dhagaxiibaa ku jira iyo wixii la midka ahay kullu jaamidin qaalicin ghayri kullu jaamidin daahirin qaalicin ghayri muxtaramin saasaa loo jeedaa shay kasta oo qallalan oo daahir ah oo wax tiraya oo aan xurmo lahayn masalan markii la yidhaahdo shay kasta oo jaamida shay qoyan laguma astajoodo dhagax qoyan laguma astajoodo geed qoyanna laguma astajoodo daahir waa inuu yahay markaan idhaahna waxaa ku baxaya shaygii aan daahirka ahayn nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa loo keenay intuu dalbaday laba dhagax iyo waxaa loo keenay saalo markaasuu yidhi midkaan iga celiya labadii dhagax wuu qaatay kanna iga celiya ayuu yidhi waa nijaase rijsun ayuu ku tilmaamay marka shaygu waa inuu daahir yahay lagu astajoonaya ee dhagaxa ah shardiga labaad waa inuu noqdaa shay qaalica oo wax fujinaya wax tiraya waxaa ku baxaya wixii aan waxba tiraynin sida dhalada oo kale qaaruurada bahasha la yidhaahdo oo sisibka ama marmarka oo kale ama geedka qasabka la yidhaahdo qolofkiisa oo kale waxyaabaha wixii aan tiraynin ee fujinaynina kugu hadlaynaya kaasi asagana waxba ma samaynayo ghayri muxtaram marka la yidhaahna waxaa ku baxay shaygii muxtaramka ahay sida lafahoo kale iyo maqaarka la magdeeyey oo kale iyo wixii la midka maradii loo baahnaa iyo waxyaasoo dhan ayaa soo hoosgalaya marka shuruudaha shaygii buuxiya afarta ah oo ah qallaylka
daahirnimada inay wax tirayaan iyo inaanay xurmo lahayn 14 shay kasta oo laga helo dhagax baa la yiraahdaa fasalkan inta aan ku jirno shaygaas ayaa lagu astajoodaa marka lagu astajoonayana wuxuu leeyahay shuruud shuruuda ilaal la helo astajadiisi saxiix ma noqonayso shuruudi waxa weeye 8 shardi fasalka ayaa kitaabkan noogu sheegi doona aan galeyno shuruudu ijzaa al-hajari 8 dhagaxa in lagu astajoodo shuruuda loo qabanayo ee looga maarmaanka u ahi waa 8 an yakuna bi 3 ahjar shardiga koobaad waxa lagu astajoonayaa waa inay noqdaan 3 dhagax ama hal dhagax oo weyn 3 geesood waa la kala tirinaya macnaa waxa loola jeedaa 3 meelood oo wax lagu masaxo oo daahir oo shuruudi buuxinaysa in la helo shardiga labaad waa an yunqiya al-mahalla booskii waa inuu tahira shayga lagu astajoonaya ee dhagaxahay meeshii waa inuu wixii ka dhameeyaa 3 waa la helay laakiin inta kaliya kuma filnee haddana 3daasi waa inay nijaasadii meeshii ka dhameeyaan oo ay ka tiraan hadii wali ay nijaasadii meeshii ku laabantahay mid 4aad iyo mid 5aad iyo mid 6aad baa lagu darayaa ilaa meeshii ay nadiif ka noqonayso haday 4 daahir ku noqoto waa hagaag haday 5 daahir ku noqoto waa hagaag laakiin 3du waa ugu yaraan ilaa ay ka daahir noqoto waxaana la sunneeyaa haday tirsi isla ku dhamaato oo midalan 4 ay ku oo meeshii nadiif ku noqoto mid 5aad in la raaciyo haday 6 daahir ku noqotana mid 7aad la raaciyo ugu isku soo duube waa inuu meeshii daahira shayga lagu daahirinaya ee 3da dhagaxa shardiga 3aad ee marka dhagaxa lagu astajoonayo loo baahan yahay wa alla yajifa najas nijaasada laga astajoonayaahi waa inaanay qallalin hadii ay qallashay biyo ayaa caynoobaya waa in biyo lagu astajoodaa dhagax ma kaafinayo hadii qofkii uu soo haajo gutay ee nijaasadii meesha ay ku qallashay dib dambe uguma astajoonayo dhagax wuxuu isku astajoonayaa biyo oo kaliya ilaa inuu mar labaad haddana haajo kale u fariisto maahane haddana nijaaso kale ay soo baxdo nijaasada dambe ee soo baxdana ama shayga kale ee soo baxana uu gaaro kii hore intii uu gaaray ama ka badan uu gaaro marka waa lagu astajoon karayaa dhagax laakiin haddii ay qallashay wax ka dambe oo ka daba yimid oo intii ay gaartay gaaran aanay jirinin dhagax laguma astajoonayo biyo ayaa loo baahanayaa 3 shardi ayaan barannay walaa yantaqila waa inaanu guurguurin shayga oo khaarijka ah ee soo baxay waa inaanu guurguurin oo meeshii uu ka yimid markuu soo baxay meeshii uu ku dhacay ee ku nagaaday waa inaanu ka dhaqdhaqaaqin haddii uu dhaqdhaqaaqo ee ka guura meeshii boos kale uu gaaro laba ayaa loo kala qaadayaa midka meeshiisii ku sugan iyo asagu hadday xiriir leeyihiin iyo haddii aanay lahayn ayaa loo kala qaadayaa haddii aanay lahayn midka gaarka u go'ana biyaha qasab noqonaya midka xiriirsan ee meeshii kii ka soo baxay ku xiriirsana waxaa kaafinaya dhagaxii in lagu astajoodo haddii ay mutasali yihiin laakiin waxaa shardiya markaa ruuxeeda in aanu xadka noo imaan doona ka bixinin haddii ay mutasali yihiin oo ishaysato shaygan guuray iyo khaarijkii guuray iyo kii meeshiisii ku hakaday hadday isku xiriirsan yihiinna dhammaan biyo ayaa qasab noqonaya walaa yadraa calayhi aakhar nijaas kale waa inaanu ku soo darin shay kale waa inaanu ku soo darinin oo nijaaso kale ah ama jaamid ha ahaato ama ha qoyanaatay nijaaso kale waa inaanay la kulmin mathalan dhiigo kale hadduu yimaado xataa dhagaxii aad ku astajoonaysay haddii intaad isku adkayso uu ku dhaawaco ee dhiig yimaado nijaaso kale ay meeshii soo timaado waxaa caynoobaya biyo ayaa qasab noqonaya in lagu astajoodo dhagax dambe oo lagu astajoodaahay halka ayuu kugu ayaa ugu dambaysa walaa yadraa calayhi aakhir macnaha xukumka oo markaas laga astajoonayay dhagax ma kaafinayo biyo ayaa loo baahanayaa walaa yujaawiza waa inaanu dhaafin safxatahu bariidya inta isqabata waa inaanu dhaafin iyo waxa shafatahu gudniinka meesha inta hore ee gudniinka ah iyo xashafada inta isqabata ee safxada barida inta isqabata waa inaanu ka tallaabin shaygii khaarijka ah ee soo baxay hadduu intaa mar dhaafo waxaa loo fiirinayaa ma mutasil ba mase waa munqadir ma isku xiriirsan yahay oo ma is haystaa mase wuu kala go'an yahay haddii uu kala go'an yahay inta bannaanka jirtana waa dhiqid inta gudaha ku jirtana waa dhagax in lagu astajoodo laakiin haddii mar uu mutasil yahay safxadii iyo xashafadiina uu dhaafo markaa waxaa waajib noqonaysa in lagu astajoodo biyo hadduu mar mutasil noqdo safxadii iyo xashafadiina uu gudbo walaa yusiibahu waa inaanu gaarin oo aanu asiibin maa un biyo
meeshii laga astajoonayay biyo aan daahirinaynin waa inaysan gaarin. Haddii ay biyo daahirinaya gaaraan, dee biyihii baad ku astajootay. Laakiin biyo waa inaanay taaban, ama dhagaxa aad ku astajoonaysa kuwa saaran oo ku qoyana ahaato, ama kuwa kaloo bannaanka ka yimi, waxa biyaahi waa inaanay taaban. Haddii mar biyo taabtaan, biyo ayaa caynoobaya oo qasab noqonaya in lagu astajoodo. Sideed shardiga ugu dambeeya sideedaad waxa weeye, an takuna alaxjaaru daahira, dhagxaantu dhammaanteed waa inay noqotaa lagu astajoonayaa mid daahira. Sideedaa shardi markii la helo ayaa waxaa bannaan qofkii inuu dhagax ku astajoodo ama qorya ku astajoodo ama wixii la macnaa dhagaxa uu ku astajoodo ayaa bannaanaanaysa. Qasab ma ahan qofku marka uu dhagaxa ku astajoonayo inay ku kaliftay biyo la'aani, asagoo biyo heli kara oo biyihii u yaalaan ayuu dhagaxa u leexan karaa. Laakiin waxaa fiican baa la yidhaahdaa in marka koowaad uu dhagaxa ku astajoodo oo nijaasadii iska fududeeyo, kadibna uu biyihii ku astajoodo raaciyo ku labeeyo. Marka sidaas ayaa fadli badan labadood inuu jamciyo oo kulmiyo. Haddii laakiin uu doonayo hal mida inuu ku gaabsado, oo ama biyihii keliya uu ku gaabsado ama dhagaxii keliya uu ku gaabsado, biyaha ayaa wanaagsan. Haddana saasoy tahay, dhagaxii wuu bannaan yahay haddii shuruudahan la buuxiyo. Shardina uma ahan in biyo la waayo. شروط إجزاء الحجر نجح جدد يسوء استنجد جدو شروط ديدو ثمانية سداد وهي أن يكون بثلاثة أحجار نجحان صدح وإنو هذا شيء لغو استجون أيو وأن ينقي المحل بوسكين وإنو طهرا وأن لا يجف النجس نجاس كي لغا استجون أيو وإن أنو انجيجنين ولا يمتقل وإن أنو غرغورين ولا يضرع وإن أنو كسو درين وكو إمان عليه دشيسة آخر نجس كلا وإن أنو كو إيمانين ولا يجاوز وإن أنو دافين صفحته بريضة إنت إسقبته إيا وحشفته قدنينك ولا يصيبه وإن أنو أصيبين ماء بي وإن أنو أصيبين وأن تكون الأحجار رقحانتنا وإن أهاتا طاهرة من طاهرة. هل كان وحان كو أغاني قابك رقحانت لوغو أستجونيو qaabka biyaha loogu astajoonayana waa qaab fudud oo ah nijaasadii ka soo baxday inaad biyo ku mayrto ilaa meeshii ay daahir ka noqoto. Marka markii la astajoodo sida qaalibka waxaa ku xiga salaadu wali ma geli karaysid, waan astajo qabaa ee salaadan galaya ma ahan. Waxaa ku xiga inaad weyse qaadato. Weysadii sidee baa loo weyse qaadanayaa? Weysada marka aad weysaysanayso waxay u baahan tahay shuruud la ilaalinayo iyo arkaan la dhowrayo ayay u baahan tahay. Marka waa inaad arkaanteedii oo dhanna la timaadaa, shuruuddeedii oo dhanna aad ilaalisaa, mubdilaadkeedii inay wixii burinayana aad ka fogaataa. Saddexduba way noo soo socdaan. Waxaa noogu soo horeeya weysada arkaanta ay leedahay. Weysada arkaanteedu lix weeye. Lixdaa rugni ee ay weysadu leedahay waxaa loo kala qaadaa saddex qaybood. Qaar waxaa noo sheegay oo ilaahay uu noogu sheegay kitaabkiisa qur'aanka ah suuratul maa'ida ayaa rabbi noogu sheegay: إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فطهروا. آيات قرآنك أي قار كم إذا نلوغو شاقي أركان تاس قارنا وحان نلوغو شاقي حديثك رسولك صلى الله عليه وسلم أو أهاي إنما الأعمال بالنياد وإنما لكل امرئ ما نوى. قارنا وحان نلوغو شاقي أركان تاس xadiidka iyo aayadda markii la isku daro ayay ka imaanaysaa sunnada rasuulka, iyo aayadda markii la isku fiiriyo oo la israaciyo ayay ka imaanaysaa. Oo waxa weeye rugniga ugu dambeeya ee tartiibta ah. Sababka sida looga fahmay aayadka iyo xadiisana macnaheedu waxa weeye, qofku markii uu weysaysanayo waxaan wada ognahay madaxa waa la masaxaa ee lama mayro, lugahana waa la mayraa. Masaxa madaxa wuxuu u dhaxeeyaa gacmihii oo la mayrayo iyo lugihii oo la mayray ayaa la dhex geliyay, kuna jinsi maahan. Marka qur-aankuna sidaa ayuu ku soo arooray oo inuu madaxii dhexda soo geliyo labadii arrimood oo isku nuuc ah, isku jinsiga la soo kala dhex geliyo. Sababka loo soo dhex geliyana bilaash maahane, waa in naloo muujiyo tartiibta. Sidoo kale waxaa soo arooray inay saxaabadu rasuulka weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam markii xajka la jooga, ay dhaheen rasuulka ilaahayow, sacyiga Safa iyo Marwa dhexdooda la ordo ma waxaan ku bilownaa Safa mase waxaan ku bilownaa
Marwa, markaasuu Rasuulku wuxuu yiri, waxaad ku bilowdiin sidii ilaahay uu ku bilaabay, sidii ilaahay u kala tartiibiyay, u kala tartiibiyay. Xadiidkiina sidaa ayaa ku soo aroortay, marka shay kasta oo cibaado ah, sidii ilaahay uu kala tartiibiyay, oo Rasuulkiisana looga soo guuriyay samayntiisa, unbaa loo kala tartiibinayaa. Marka tartiibtu inay rugni tahayna, aayadaas iyo xadiidkaas oo la isku jamciyay ayaa laga qaatay. Marka isku soo duube, arkaanta waysadu waxa weeye lix weeye. Furuudul wuduu'i waysada faradyaalkeedu sittatun lix weeye. Al-awwalu faradka koobaad, tiirka koobaad, ama hadaad arkaan tiraahdo iyo hadaad furuud tiraahdo isku macno weeye tiirka koobaad ee waysadu leedahay waa in niyala la yimaado. Maxaa yeelay acmaasha dhammaanteedba niyala'aan ma ansaxdo. Innama al-acmaalu binniyaati wa innama likulli imri'in maa nawaa, ayuu xadiidkii saxiix ahaa ee Bukhaari iyo Muslim wariye nebigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Rugniga labaad ee waysadu ay leedahay waxa weeye ghaslu lwajhi, wejiga mayritaankiisa. Wejiga waxaa la yidhaahdaa sida qaalibka ah meesha ay tintu ka soo baxdo oo foolka ugu koraysa ilaa lafta garka meesha ugu hooseeda laga gaarayo dhirirka wejiga xadkiisa sidaa weeye. Balliciisana waxa weeye dhegta laga bilaabo ilaa dhegta kale lagu tagayo. Marka intaas wixii ku dhex jira in la mayro weeye waa rugniga labaad ee waysada arkaanteeda ka mid ah. Wax kasta oo intaa ku dhex jira in la mayro weeye marka laga reebo garka iyo hareedka timahoodu ay badan yihiin ayaka dusha ayaa laga mayrayaa, in biyaha hoos loo daadajiyo jirka la gaarsiiyo waajib ma noqonayso. Garka iyo hareedka badan ee korka laga mayrayana waxaa lagu qiimeynayaa badnaantooda iyo yaraantooda. Qofka ku hor fadhiya markuu saa ku eego hadduu timaha ka hoos jirka u jeedi karo garka waxaa la leeyahay waa gar yar, haddaan u jeedi karinna waxaa la leeyahay waa gar badan. Marka garku haddii uu yar yahay oo timihiisu ay yar yihiin waxaa waajib noqonaysa mayritaankiisa timahaas iyo jirkaba in la mayro, hadduu badan yahana waxaa waajib noqonaysa in korka laga mayro. Miday tahaba rugniga labaad ee waysada waxaa weeye in wejigii la mayro, xadkiisuna inta uu yahay aan soo sheegno laga bilaabo meesha sida qaalibka timuhu ka bilowdaan madaxa ilaa lafta garka salkeeda laga gaaro dhegta ilaa dhegta kale laga gaaro. Inta u dhaxaysa ayaa waji la yiraahdaa cardan waduulan, insaa loo mayro weeye. Rugniga saddexaad waxa weeye ghaslu lyadayni maca almirfiqayn, labada gacmood in la mayro oo xusuladu ku jiraan, labada gacmood in la mayro oo xusuladu ku jiraan. Haddii xusulka waxaa la yiraahdaa gacanta qaybteeda hore iyo cududda meesha ay iska galaan oo ay ka laamato gacantu, meeshaasaa la yiraahdaa xusulka. La xusulka iyo gacanta qaybteeda hore in la wada mayro weeye. Xataa haddii xusulku gadaal u baxsan yahay oo ilaahay abuuristiisu way kala bedelan tahay, ay meel gadaale ka soo baxdo oo matalan garabka agtiisa kale xusulku ku yaala ilaa halkaa in la gaarsiiyo ayay qasab noqonaysaa. Marka labada gacmood in la mayro weeye oo xusuladu ku jiraan. Haddii gacmaha fara dheeraada ay leeyihiin, buro dheeraada haddii ay leedahay, tima haddii ay ku yaalaan, wax alla wixii intaa ku jira waxaa qasaba in la mayro. Marka labada gacmood in la mayro ayaa qasaba. Hal xibina ayay isku yihiin, midigta iyo bidixda. Sunnada waxaa weeye in midigta la hor mayro, bidixdana la daba marsiiyo. Laakiin haddii xataa bidixda aad hor mayrto eed midigta daba marsiiso, weli waysadaadii saxiix bay noqonaysaa, oo labada gacmood hal xibina ayay ka dhigan yihiin. Tiirka afaraad ama faradka afaraad ee waysada faradyaalkeeda ka midahi waa madaxa oo la masaxo, masxu ra'si weeye. Madaxa masaxidiisa waxa weeye in aad wax masax lagu tilmaamo la timaado. Matalan fartaada farahaaga oo qoyan ama gacmahaaga oo qoyan haddii aad mariso waa masax, haddii aad biyo ku dhibcido waa masax, haddii aad meerto waa masax. Hal tino oo ka mida madaxa haddii aad qoyso ee aad masaxdaan dhihi lahay, hal tino madaxa ka mid ah, tintaasina ay tahay dhinaca ugu dhow banaanka. Haddii loo jiido midaanka baxayn madaxa xadkiisii saxiix weeye, madaxii masaxidiisii intaasaa ugu yar oo uu ku ansaxayaa. Marka madaxii waa in la masaxa, kulligiis in la masaxa qasab maaha, qayb ka mid a madaxa in la masaxa weeye. Rugniga shanaad waxa weeye labada lugood mayridooda, ghaslu rijlayni maca alkacbayn, labada lugood in la mayro weeye. Rugniga shanaad oo anqawyadu ay ku jiraan, labada lugood oo anqawyadu ku jiraan
in la mayro weeye ayaguna waa sidii gacmaha aan u soo sheegnay oo kale wax kasto intaa ku jira xadka ku jira waa in la mayro hadii fara dheeraada ay jiraan hadii burooyin jiraan hadii timo jiraan iyo wax walba xadka ku jira in la mayro ayaa waajib noqonaysa rugniga lixaad ee ugu dambeeyana waxa weeye at-tartiib oo ah sida aan u soo sheegnay in loo kala tartiibiyo oo si isugu xigxigaan ay u kala horeeyaan arkaanta ama furuudda weysada intaas ayay tahay marka si guud markaan ugu laabanno arkaantan laba ka mid ah xoogaa waxay u baahnaan karaan tafaasiil dheeraada in laga bixiyo inta kalena waa wax normala oo dadku ay wada fahmi karaan mathalan wejiga mayristiisa gacmaha mayristooda madaxa masixidiisa lugaha mayridooda waa wax caadiyan qof walba uu yaqaano laakiin niyada marka la yiraahdo iyo marka la yiraahdo tartiibta waxay u baahan yihiin sharaxaad kale oo dheeraada sidaasi daraadeed ayaa fasalka nagu soo socda musanifku u guntay oo uga hadlayaa labadoodaas faalladii u baahnaayeen oo dheeraadka ahayd ayuu ka bixinayaa faslun anniya fi niyati waltartiib fasalkani wuxuu ku saabsan yahay niyada iyo tartiibta ayuu ku saabsan yahay niyo maxaa la yidhaahdaa anniyatu qasdu shay-i muqtarinan bificli horta niyada xukumkeeda waxaa la yidhaahdaa xaqiiqadeeda waxaa la yidhaahdaa qasdu shay-i muqtarinan bificli shay inaad u qasado qasadkaasoo weliba lala xiriiriyey shaygii samayntiisii haddii intaad shay u qasado aad go-aansato inaad samayso isla markaana aad la xiriiriso samayntiisii niyo saasaa la yidhaahdaa maxalkeedu waxa weeye qalbiga waa maxalluhaa niyadii markii aad baratay oo lagu yidhi anniyatu qasdu shay-in muqtarinan bificli markii aad fahantay xaqiiqatu niya markii aad laguu sheegay waxa weeye xaggee wax laga niyaystaa waxaa laga niyaystaa waa maxalluhaa alqalb meesha laga niyaystaahi waa qalbiga afka lagama niyaysto qalbigaa laga niyaystaa watalafudu ku dhawaaqid bihaa niyada lagu dhawaaqaahina sunnatun sunno weeye sunnadan laleeyahay sunnatun sunno weeye waxaa weeye isdilaaxa fuqahada ayay sunna tahay oo loola jeedo shay haddii aad samaysana lagaa abaalmarinayo haddii aadan samaynna aan lagu ciqaabayni saasaa loola jeeda isdilaaxa fiqiga marka la yidhahdo sunno marka sunnadii fiqiga aheed weeye in lagu dhawaaqa niyada waa sunno oo maxaa loogu dhawaaqayaa nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo guuriyey cibaadaadka qaarkood asaga oo ku dhawaaqaya mathalan xajkoo kale asagoo ku dhawaaqaya ayaa laga soo guuriyey marka niyaduna cibaadada kulligood waa loo dalbay oo waa la isfaray in lala yimaado marka in la niyoodo cibaadada waa sidaas weeye in lagu dhawaaqaahina waa sunno sababka loogu dhawaaqayna waxa weeye liyusaacida lisaanu lqalb qalbiga ama carabka si uu ugu kaalmeeyo oo u garab galo qalbiga waqtiga lagu dhawaaqayo waxaa weeye cinda ghasli awali juz-in min alwaj wejiga qaybta ugu horeysa marka la mayrayo ama dhinac ka bilaaw ama kor ka bilaawe qaybta ugu horeysa oo wejiga ka mid oo aad mayrayso markaas ayaa la rabaa inaad la timaado niyada tartiibta waxaa weeye iyada oo ah qaybta labaad ee fasalkan u guntama allaa yuqadama cudbun calaa cudbin waltartiibu allaa yuqadama cudbun calaa cudbin tartiibna waxaa la yidhaahdaa inaan xibin xibin laga hormarinin marka waxaan baranay weysadii arkaanteedii waxaan kaloo baranay niyadii oo tafaasiil dheeraada aan ka bixinay oo ah qasdu shay-in muqtarinan bificlihi waxaan baranay niyada maxalkeeda oo ah qalbiga waxaan baranay waqtigeeda marka hadda weyse laga hadlayo inuu yahay cinda qasli awali juz-in min alwaji cibaadaadka oo dhanna marka laga hadlayo soomka marka laga reebo awalulcibaadaad waayo waqtigeeda xukumkeeduna wuxuu isku khilaafayaa shayga la niyaysanaya ayuu ku xiran yahay qasadka laga leeyahayna waxa weeye in cibaadada iyo la kala sooco caadada ama cibaadada ruuxeeda la kala sooco oo middii waajiba iyo middii sunnaha la kala sooco mathalan haddaan masaajid iska dhex fadhiisto caaday noqonaysaa oona wax niyaa la imaanin markii aan dhex fadhiisto haddaan ictikaaf niyaystana cibaado ayay noqonaysaa oo ajri ayaa ii soconayo ilaahay agtiisa aan ka helayaa haddii aan tukado salaada subax laba ragcadood weeye oo waajib ah
haddii labada rag oo sunnada oo ka horeyd aan tukadana sunna weeye, marka waxaa lagu kala soocaa marna cibaadada iyo caadada lagu kala soocaa, marna maraatibta cibaadada ayaa lagu kala soocaa, oo middii waajib ah iyo middii sunnaa ayaa lagu kala ogaadaa oo lagu kala qiimeeya. Haddii aanay niyadu jiri lahaynna, labada ragco ee salaada subax oo waajibka iyo labada raatibada la wax kala sooci lahaa ma aanay jireenin ma jireen. Sidaas ayay marka niyadu ay tahay. Cashirkeenna maanta waxaan ku baranay kow, qofka qaangaarka ah oo ah cashirka annagii labaad, calaamaadka looga baahan yahay oo lagu aqoonsanayo. Labo, waxaan baranay marka la astanjoonayo xaajada la guto oo laysdaahirinayo qaabka laysu daahiriyo loo astajoodo iyo shuruudda ay leedahay ayaan baranay. Waxaan kaloo baranay weysada arkaanta ay leedahay inta ay ka kooban tahay ayaan baranay. Ugu dambeyna waxaan baranay tafaasiil dheeraada oo kitaabku uu ka bixiyey niyada waxa ay tahay iyo waxa ay tahay tartiibtu. Cashirkeennii labaad ee kitaabkeennii Safiinatu Naja, haddii Allah awoodda lihi ogolaado, halkaas ayuu ku dhan yahay maantay. Cashirkan cashirka xiga, inta aan dib ugu kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.